بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا الملك الدنيا دعالة ذلك جوكتان ومرك لي ايرو تي في يو برنامج كني لما قاب حي جبوتي مانتا وان كسو قادون دونو ارمي دورا جبوتي مانتا وحا انو مرتيا غويان داير عبد الرحمن ابراهيم علهاي وكسو قان عمكو دغن دالك بلجمك. عبد الرحمن وان مغلسة سوما سفي عن بانكو مغلسة ولالكي واد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين walaalkay gudoomiyaha ama directorka Aero TV Faisal wadmaad santa intaad maanta madashaada igu soo casuuntay aad su'aalo iga weydiinaysid qadiyada Djibouti de waan ku diyaar baanahay waan dhowahay insha Allah inaan wixii waayay aragnimo aan jirta aan isku taageersano walqadar yar oo ku saleysan barnaamijkeena maanta aynu dadweynaha iyo nagaba yar dhageysano waagaag in qadarka in waxaan filayaa in dad badan ay ka bogan doonaan suurta galka ama arintan u soo qaadanayna waa mid aad insha Allah barnaamijkeena maanta aad kaga bogan doontaan gudaha ayaan u gali doonaa yaani waxa la fardal soo hayo maxaa la soo faanaa Cabdiraxiim Sadeweyn kadib su'aashayda koobaad in daafur kooga dhigayo barnaamijku waxa uu noqonayaa waxaad wax inooga sheegtaa eelkii gumeystaha ama dibaatooyinkii uu gumeystaha kaga tagay dalka Djibouti soo dhawow وان انكور ان فورورد ما حسنت اي ولالك فيصل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين هدي ان سؤاشا ادويدي سان غدو غلصدان او جواب لا حويان وها تري غوميستو مخو دخل انوغا تري سوما وا سيدا ان هورتا سيدو لو اوغيهي غوميستو ماركو دل ايمادو دنا غارو سودا افريكان غوميستو وخو ايميداي ان او معدمتيدا يا وخي خيرات جيره او غورتو taas waa tooraysa talabaad sida caadada aanu leenahay loo caadadan martay caadada ah ee gumeysto u dhaqmo adduunka ama wadanka uu gumeysto dhaxal uga tago dhaxalka uga taga waa maxay inaan gumeysto markuu calanka siiyo fikirkiisu kuma joogo uu waad gumeysatay ee calanka siiyo ka tag hadafku waxa weeyaan ee hadafkii uu socday sidoo guntada u gaaray waxa weeyaan waa in istaraatiijiyad usub u dhiga oo bacda gumeysiga oo markii ugu horeysay waxa ay dhigay gumeysigi gumeysigu waa xoog mar isticmaala oo waa tani calanka hurtid tanbana tadabana waa maxay waa gumeysiga aqliga marka gumeysigu aqliga uu isticmaala hawayn horta xurimaha hadii la qaato dadka hawsha loo dhiibo inta badan waa dad iskaga u eeg waa dad maxaa ku raadayay in halgankii iyo wixii loo waddanka lagu soo halgamay aan inta badan waddanka ku hoggaamin may sidii gumeysiga uu u maamula oo sidaa uu soo noqday Djibouti dadkii waddanka ku soo halgamay qoomiyad kastaba leh Soomaali iyo Afar wal ugu yahay Djibouti ama Modone wakii hawada laga wada saaray marka murti waxa weeyaan gumeysigu dhaxalku ka tago waa maxay waa kala qaybin sidoo ummada uu kala qaybin lahaa un ummada dhaxal wada taga ka uu xilka u dhiibana dariiqii si uu bumara misal ahaan soo qaata ma Djibouti dalkeena on Faisal wax kaaga saahiyo qadiyada Djibouti inaad maqashay mooyaan Djibouti xaafaday leedahay way xaafadan magacda ugu leeyahay carte a carte 2 carte 3 carte 4 waxan gumeysiga sameeyay carte 3 qoomiyad baa lagu yaqaanayo la dijiyay carte 5 qoomiyad baa lagu yaqaanaa carte 6 qoomiyad baa lagu yaqaanaa arximana qoomiyad baa lagu yaqaanaa hadafkaas waxa gumeysigu u dhigay waxay ahayd suu ummaamulo ummadan loo kala qaybiyo ay ummad isfahankeedu u yaraato marka gumeysigu dhaxalka uu naga taga waa maxay ugu weyn
laf dhabarku ah si aan u maamulo ee kala qaybi qurac iyo cali iyo faarax u kala jooji ma ka baxay wayahay dabcan dad badan oo reer Jabuuti ah oo haldoorka ka mid ah mararka qaar waxay yiraahdaan xilligii gumaystaha iyo xaaladda maanta lagu sugan yahay annagu xaaladda maanta u iman doono waxaaba la qaatay bay leeyihiin xagga cadaaladda iyo sinaanta xilligii gumaystaha aragtida ma qabtaa adigu horta adduunka nimba adduunka fikradaha si buu u arkaa horta lama oran karayo in gumaysu wax noo dhaama ma jirto mase laakiin muhiimyadda waxa weeyaan dadkan adiga ku metelaya dad adiga in badbaadada ka shaqaynaya ma yihiin dad sinaanta ka shaqaynaya ma yihiin dad horumarka dalka ka shaqaynaya ma yihiin waa taas oo gumaysi dhaqankaaga male isku diin ma nihin isku af ma nihin dub ma wadaagno xuduudna ma wadaagno waa nin meel dheer ka soo duulay oo dana gaaro imiday markaas xornimo anu gumaysi kama doorbidayo oo markastaba xornimada wax ka qurux badan ma jirto mase laakiin waxa weeyaan waxaa leeyahay arrin la arkadato logi kariyaa dadkii xornimada qaatay ayay ku xidhan tahay xornimada siday u maareeyaan siday isku nidaamiyaan siday isku qadariyaan si ay dalkooga horumarka uga shaqeeyaan marka mararka qaarkood dadku waxay isku khaldaan afrikada waxaasoo dhan haysataa dad baa kuwa gumaysigaa dhaamay ninka madow eena maamulo dadku waxay iloosan yihiin waa ninkan madowe meesha loo dhiibayba waa nin gumaysigiiya waa nin gumaysigu tababaray ismaaciil cumar sida la wada ogyahay calankii door uu ka ciyaaray ma jirto wuxuu ahaa arday gumaysi tababaray gumaysiguna u shaqeynayo booliis waa dabadeedna waa iskagay wixii la halmaalin baa xilka qabtay dadkii waddanka usoo halgamay ee la wada garanayo sida u dhannaayeen xabad xabad baa loo tirtiray ma fahmaysaa marka dadku inay isku khaldin gaal gumaysiga iyo xornimada xornimo wax ka qurux badan ma jirto mase laakiin waxa weeyaan xornimo markaan qaadanay saa isku nidaamin weeyaan wayahay waad maadsan tahay qodobka labaad baynu u gudbi doonaa oo ku salaysan gobonimo qaadashadii ama xorriyaddii qodobkan waxa uu leeyahay gobonimada oo in badan loo soo dagaalamay dad badan u dhinteen hawyooyin badan ku waayeen asay u qaateen oo raggooga ku waayeen aabayaal badan ku gablameen caruurtooda ku waayey yacni mujtamac aad u badan oo reer Jabuuti ah qaarba si yacni dhibaatooyin badan usoo gaadhay qaar waddanka ka qaxay qaar la jirdilay jirdilka u dhintay siyaabo badan markii xorriyadda la qaatay waxaa jira wax layaa sareedo oo ah miraha xorriyadda mirahaasi dadka reer Jabuuti ma wada gurteen oo hakah ma wada yiraahdeen oo dalkoogii iyo xorriyaddii ma ku naaloodeen mise dad gooni ah ayaa mirahaasi gurtay soo dhowo mar kale su-aashaasi waa su-aal aada u muhiima dadka reer Jabuutiinta badan isweydiiyaan calankan la qaatay ayaa ka dheefay amba ayaa wax ka cunay horta sidaan hadalka horeba u dhigay hadalkii horaan ku noqonay dee calankan markaan qaadanayba dadkii damiirka lahaa dadkii wadaninimadu ay ka goonayd siday u dhannaayeen hawada laga wada saaray waxaa ka mid a axmeddiini oo aabihii halganka roolka badan ka ciyaaray calankanan qaadanay hadduu axmeddiini oran war gaalka uu ka oran war annaku waan wada noolaan karnaa nidaa dee calan maanu qaadanay raggaa baa ka mid ahaa iyo niman kaloo qowmiyadda soomaalida waa la ogaa nimankii jabhadda ee xornimada calanka u dagaalamay siday u dhannaayeen dowladda kama soo qaybgalay way yaraa aad rool cabalaa ka mid a intii badnayd waa la wada dareeriyey amba step by step ba hawada looga saaray markaas in run marka laga hadlo calankan markaan meesha qabsanay waxay noqotay xulufo gaaldabada ka joogo oo meesha ku heshiisay oo cid kastaba leh ciise leh canfar leh isaaq leh samaroon leh waxaa vantramil kilomitr kareega Jabuuti ay ka abuuran tahay wixii ku dhex jiray baa u dhannaa oo reer walaba in baa laga soo xishay oo intii ugu xumayda marka mushkiladu waxa weeyaan marka xaqiiqo laga hadlo Jabuuti calanka ayaa wax ka dheefay haa waa run dad baa wax ka dheefay mise laakiin qowlaysato kooban oo shicibka reer Jabuuti una unbaa ka dheeftay laakiin bulshada inta uu badanay kama ay dheefin oo taa maanta waxaa u markhaatiya oo marag madoona afar iyo afarta sannadoodba calan haysanaa afar iyo afarta sannadood maanta Jabuuti haddaan wax kaaga sheego xaafadaha caasimadda ku yaalla Jabuuti maanta boor ma nolol dhaantay hargeysaa nolol dhaantay
صدق هذا هذا نمو هرجي سي بورمه يمقدسو ما تصدس نضال كسو كميسا بيلو مسوجدو لكن ما تعاصمه جيبوتي صدق هذا نمو بيلو سوجدا افريا فرت سنو دبيد مركز واحد كتوسيسا افر قف وحافد وين هرمس ليرابو كو دغن ام با كفايده ستي ومضى انت سكلك ما فايت افر تاسن وافر قولي ستا او رير كستو وجت ولو دنيه وكبا مركام waxaad leedahay mar hadii aad tiri goobnimadii dad gooni ah ayaa ka dheefay dadkii u soo halgameyna yani dibadda la dhigay iyaga iyo duriyadoodi een waxaan ognahay dad badan oo halgameyaal ah maanta carruurtoodi iyo ooriyoogi dibadda ku nool yihiin qaar wadan gudiisa joogano silac diliya iyo ku nool yihiin iyo yani daranyo een bulsho badan oo reer Djibouti ah oo u hanqaltaagaysay inay wadamada caalamka qayb ka noqdan ayaa jirtay oo hunguuday maxay dadkaasi oga hor imaan waayeen nidaamkan yani wuxuugi sidaas sheegtay boobay maxay oga hor imaan waayeen waxa oga hor imaan waayeen ma ku macnay horta gumeysiga waxa ka daran qofkaaga ku gumeysanay qofkaaga ku gumeysanay waa walaalka uu ku garanayo sabab dhaqanka sidaad u noosh taa waxa sababay hawayaan si uu ninkan walaalkay uu ku gumeysto nidaam baan la sameeyay wadanka nidaam ah reer kastaba inta xun ina laga soo xusho waxa umar khaatiya oo ugu dabeyn waad ogeyn maxamed soomaali kartesang markii uu joogay kelmaduhu ku dhawaaqay waa yoomul bacs weyn ismaaciil umar babiyaha kana markaasi dadka umada matalaya reer Djibouti waa nooca soomaaliyeed waa ilyas muse dawale oo shalay kulaha ismaaciil diidiyo dilaac wa ismaaciil umar waay nabi maxamed ba wax la oran jiray markaas dhibaatada waxaan keenaya waxa weeyaan dadkan la soo xulay ee ku metelaya ayaa ku cabulinaya oo danna markaad eegtid marka maxamed soomaali kartisan imaado saacadka loo tumaya maalintii la yimid bacs dadka kartisan kuma saacadka u tumay sidaas uu leeyahay ra'iisul wasaare Djibouti arxiba markuu tago saacadka la tumaya sidaas uu leeyahay kartisis ministeradooda iyo barta xildhibaanka uu keenay saacadka shacabka tumaya markaas waa inaan ku dhawaal su'aal dib isku weydiinaa inaku waa inaan su'aal dib isku weydiinaa Soomaalida ay tiraahdo muruudigu baa leeyahay kartu ku taala ma arkay takal u arka haddii ra'iisul Djibouti su'aashay isku weydiinayaan oranayo waa dhibta xaqiiqiga socota wa ninkan walaalkay ay dhibay muxuu ay dhibaya halwa leh leh laakiin problem ki jira hawayaan dhibaato markay timaadana qof walba runtay isku ma sheegay ka kulu farta ku fiiqaya marka mushkilad waa sidaas en wayahay en hadaan ku weydiiyo su'aal kaftana en Cabdiraxmaanow en adigu ma aaminsan tahay Djibouti in la wada leeyahay wala wada lahaan kara oo ha eeg sharciga iyo dastuurka hadii la xushmeeyo qof kasto reer Djibouti wada ku dhashay wada ka xaq u leeyahay misa hadii sharciga iyo dastuurka laga talaabsado aan fahanno imika misal baa ku soo qaaday Djibouti Djibouti ku aan u dhalan baa waraaqaha la siiyaa oo waliba la yiraahdo waa muwaadin buux ku u dhashaa maanta laga caydhiya marka eeg ma hadii dowlad dadka runta ama disha oo cadaalad ku dhisan misa hadii dowladan aan meesha naqaano taalo dowladda meesha aan ognahay ee meesha taala haday tahay xaqiiqadu taasi tu cid baan baynaysa ma tu cid han baynaysa ma ku marti iyo ku mudanaaba intaba way way laagaysa oo waxa u murtiya Soomaali waxay tiraahdaa meel cadaalad taale nolol taala maanta su'aadu ingiriiska ma joogto ana Belgium baan joogaa isku af ma nihin isku qolo ma nihin isku diin ma nihin dum ma wadaagno xuduudna ma wadaagno maanta laakiin waa nolol maxay inay dhaxal siimaad waa cadaaladda cadaaladda haddii timaado iska dhaaf ibnu aadane walaalkayow xawayaanka xaq u helaya qisad bar xasuusta ibnu khaddab radiyallahu anhu maalin maalmaha kamid ayuu fikiray oo naqas weyn baa ka soo baxay markaa saxaabti ilaahay umar maxaa ka maxaa dhacay ma arin baa lagu sheego ma muslimki ba meel ku jabay ma adigay wax ku soo gaarin la familygaaga intu madax xalulay miirimay intaba ma waxaan ka cabsoonayaa in Ilaahay maalinta qiyaamaha ay weydiiyo faraska Ciiraaq iyo Siiriya socda haduu
إن أترطرادا إن اللي يودي محجد ويسمين ويد مركا المهم ما تصنيه رسولك يا صحابة ما تعيه قال كه يدد ما تقال كه كفكرة إسكدف إن آدم ما تحقي حويا كي كنن مركا ورالك يو إك مرمر ده كريج بتين عفامان قفك إنه يلا ريج بتميه يوانه محاك هنا محاك الصبابة وعدالة الرضا مركا أنا واحد مركز ريج بتكبر يا قبل كده نهضوا ورولها يو ما ما صمالي ترى هذا قدم أي بالي قدم على جد بالو يصير ها جدو إمك جيسينة إن يقو كا إجا كامل يقو جرت مركا مشكلة المارتن هاي ستبوا إنتني فلكن سدام إسكاك كرقنا حويا ومن نمو ويه إن أديكو أركتيد هذا كدن يراهان إن برشة بدن أو رجع بوتي أو حاجة ترى سوشيال ميديا ها إن آد أوجا هذا الشان برشة ده سين بدن وكمي ده وحيكو يعني نالودان أما إنت بدن إيه كهلان إن يراهان جبوتي لما وضع لها قومية عنفر جبوتي حجامية كمان نقوم كرتو مذهبينا كمان نقوم كرتو بيش السمران مذهبينا كمان نقوم كرتو أركتيد النوع عاسا أديكو سيدا دو أركتا مثلاً نقول كريسا أركتي غير جبوتي، سي ولا لين كريسا. طبعاً إيه كأي جواب يكويري. معدل الهرت اللي أرفع ترى أربعة كريسا لقضاء. أيه. معدل اللي هل مش عدل اللي هو. أيه. هدي عدل الله هل غف كسب حد يسوهلك. لكن عدل هدا اللي هو يلا بض أسكون على طي. أيها كلا الدني. ما تجبوتي مرحلة دائما يسوي كل واحد من دول شيء وتقطع. أودي ودك واحد كل صاحب دفتي غير واحد دفتي حافظ حافظ لا يراد حافظ إسماعيل عمر جيلي يعني every costي ودك مارش شيء كي يمدو يمكن اللي هو بس كذا ودك أقول عقب هذا بركة إجنيه واتر واتنا دات أيالي أيالا ماش ما تلا ماش واحد تلا ورأي عدالة ما تلا بركة أنا رجع بتوح حن كله يهي ولا لها قومي ذا كله ما ترد تلاس كشيء جاي ولا لها قومي ذا كله سمرون ك وفرت ساق جيبي رجب تمانته أنا والله الله يحويان ورولا الله يوم عدالة هالراديو هدي عدالة الراديو واحد استوى الله لي لكن عدالة هدي إيك عدالة أرانت وكونسير قبيلة بيكنتا قبيلة دونا وكونسير كونسير كا أنتوا أدو ما تفرتها كات كاتبتوا وين فرت لجويا بركا دول دبي بهدي واحد وحلاقي طبعا ويا عدالة الردة وين نوضة طابن بركا وفهمي كرا ولا الله صدق وفكر يا أب ما مرك حل الرادين أيو أم بديباتو للرادين أيو أنا كورنتو ده كسر قيّا مرك الله يرضى أقل بكران كيو قاي دم حان كفكرة وحيال الله بديباتو ده كيني كنا رادية مرك إني دتك صاوف فكران محا الصلاة صلق وام حي فيصل وعدالة دين العدالة هدي له لو محل لنا أفشر ورني ولو حقا قدر هلي الدولة على العدالة هم الرادين الدين وكبح وانكرت إن dadka qaar waxay isweydiinayaan ee mustaqbal hayoon kula kaftama markale walaalaye ee Ismaaciil Cumar Geele waa adeerkii waa aldaagiisi waa xafadi inta badan uu ka soo horjeedaa marka maxaa leeyahay aragtida uu qaatay maxay ku saleysan tahay bal dadka nooca qabo waa maxaa aragtida aad qaato adeerka uga soo horjeesatay adoo heli karo in aad dhinac farisatid oo aadna dhinac ka daaqdo barwaaqada harumus taala horta mid baan ku sheegay انت ان قنن ما صنع انت ان قنن الصوماليا انت ان قنن هجبوتيه انت ضا وتقف مسلنا واحنا امسنا هي ان المالد الى هرتغي ايات القران كما هي كل نفس ضائقه الموت وانما توفون هجوركم يوم القيامه ومن سعزها عن النار فادخل جنتي فقد فاز وما الحياه الدنيا الا متاع الغرور ثم قرنيس markaas dadka su'aalaha isweydiinaya ayadan baan ugu jawaabayaan dulmi oo la taageera maxay keenta waxba waaleeri qofku maanta wax joogaan gar wax soo socda ma garto meel cadaalad darri lagu maamulayo cidada waahato cidada dontabaato oo disgarab taagtid maxaad ka dhaafaysaa aakhiradaada marka anigu rajibuti cidda aan ahay garanayaan waxaan maanta ugu soo horjeestay Ismaaciil Cumar oo isku qolanahay aakhirada dan eegay ayahaygan eegay ayaha dalkan eegay paske maanta waan dalin yaray waxaan akhriyaa taariikh ma socoto adduunkan arkaya
صوماليا سياد برح حقوق دبي فين راح علي عبد الله صالح حقو مري بن علي حقو مري وحال الرموت كيف حقوق دبيو جينياجي حقو مري الفا كوندي سنتور اسماعيل قعدتي سقاديين بركا انا وحن امسنا هي من نمضى انا وحن امسنا هي هدي عدال الله هلو قف كستح ايا نولان كريا مركا انا وحا ايغا دادعسن انا اخرده دا ايغيا ان وحا امضى وضا نولينيا هدي للراديو اني مهمية تطح وانا تاس تعن امسنا انا وياي ان وهاجاك ان وحنو جذو قلنا ان كالنتا حسبيا ذا معارض كدلك جبوتي ما دام الدلك ان يجرو قال لا سياسة ذات هي عبسيا بدن أو بلشدة لحد هذا ويكتشرو ان وما هي كالنتا معارض ك كجاء دن بتبادين تدلك يبوريدا درين كشعب كجبوتي وان سؤال شيء جل سؤال شو واحد شيء جس ان ما دام حسبيا معارض يجران دلك مدام أي جيران اسم روا يو أرمى بدن الله صدق حمر يو حنون كي مدحوينا هي أرمى نوع عسا شعب كتير جبوتي ودرين كود أدبو كعسية مركا كالين تكجع أدن بتبادين تدلك يو إن ودن كا يعني معارضكو إلى ودلك كوجي وحبي كل يهين ودد كي بري ودن كمعمول لها مركا درين كشعب كي يجو دورة يو يبتبادة تدلك كالين تود وام حيوان سلادة والله قطع horta jabuuti annagu waan isugna hoos naqana horta mucaaradka wax lagu eedeyn karayo iyo wax lagu eedeyn kareen baa jirta in wax lagu eedeyn kareen xaweenaan oo Ilaahay ka baqay xaweeyaan in horta dawladda maxaa tahay dawladdu waxay ummaday dow adeegto Soomaa marka dawladda jabuuti ay ahayd ummada inuu adeegto ay bulshada u adeegto awoodeedii hantideedi waxa la galiyay wixii jiraada war walaalahay oo sidana way xuntay naga daaya in la caysado in la dilo hadii la dili kari waayo laga cabsado in silic lagu dilo ama wadanka laga caydhiyo oo maanta mucaaradka Jabuuti waan u garabaya taasi waa mid talabaad xawayaan ta mucaaradku taa xawayaan anuu aragtideeda markaan mucaaradka Jabuuti ka dijibto run markaan ka hadlo mucaaradka Jabuuti marka nafaha uu fiirsado mucaaradka Jabuuti mucaarad ma hayn ay ka isku mucaarado way waxa la dhigay walaabo tasadaxad mucaaradka Jabuuti waxaan arkaa daawus nin walba wuu isajabiyay markaas ta afraadna waxaan ku tari karaa xaqiiqada maanta taala waqtiga maanta la joogo shale markan caalanka qaadanaynay nimanka odayaasha maanta in nool iyo in dhimantebale maxaan niraanaay caalanki qaybli baa ka soo qaadatay waa halgamaaman niraan soo ma ninka odagee mondele maanta adduunka oo dhan jaamacadda adduunka oo dhan laga dhigto taariikhdiisa in maanta haliyeyga adduunka loo qirtay shale maxaa loo jiray terrorist kuweyni soo halgamay ee shale tole maanta istadki soo halgamay maanta Jabuuti ee maanta haliyeyga aan leenahay shale maxaa loo jiray waa argagixiso marka waqtiga maanta Jabuuti jooga waxa loo baahan yahay sacrifice wax leeyahay wax wada kan u dhid wataas markaas maanta xaaladu xagee marayso wada kan qowlisa tahaysta walaalkayow dad reer kasta wale oo aaminsan system kan hadduu dhaco inay nolol helay marka hasha waraabaha si looga rido waxa quraati loo baahan yahay in laga talaabsado aniga umba maarida aniga umba sidana in laga talaabsado danaha gaarka in laga talaabsado reerka in laga talaabsado qafaska in la isku tanaasulo oo muqaddas midata la yeesho kadibna wadanka loo sacrifice sidaa umba lagu helo horta mid banaa misee bila sacrifice waxma dhacayaan halyeenimadu de waa inaad lagu yeero terrorist kadib bal halyeen noqday waan ka baxay een way gabagabadii su'aasha ugu dambeysa inkastoo wax badan ka hadashay runtii aan ku yidin lahaa een xaaladda maanta dalka Jabuuti uu ku sugan yahay een waxa jira waxyaabo badan oo la saldhax maraya waxna waxa la yiri ilka dhigle barna waa la tufaa barna waa la liqaa waxna waa wax dadku ogihiin waxna waa waxan la ogeyn xaaladda maanta ugu dambeyn uu ku sugan yahay dalka waa sidee soo dhawo markale wallahi xaaladda dalku ku sugan yahay horta waxa
logo oro eg fighter kor way wada indho ma inta indhihi iyo jawiga nu tusaynaysay inta gunta horta maanta inta gunta wadanku xaaladiisu waa mugdi oo waa la iska wadaa waa xaaladu meel xun bay socotaa oo maanta maxaan oran karaa fitetre waa diyaarad socoto aan baylood malahayn oo dee markuu diyaaradu baylood lahayn waxaa dhacaysa dee inta ay dhulka taabanayso bay soo socotaa kadib way burburaysaa me waxaas oo dhan marka laga yimaado consta iyo xaaladu siday tahay waa laga wada dharagsan yahay mise laakiin mujtida waxa weeyaan dalkan ayaa leh horta dalkani ayuu ka burburayaa dee waxaa layidhi titanic filinka kule waa daawatay titaniga kuwa bandarada sare jooga kuwa hoose way ku daawadeen soo ma wasida haddii hoose markuu ceelka maxaan ku irahdaa daloolinaya la qabanin la qaban ee waawaa biyu way wada gaadhayaan murti waxaan uga jeedaa warni oreji butoo doon baan wada saarannahay qabiilkaad doontid haw samaroon ahaw isaaq ahaw cafar ahaw ciise ahaw suudaan ahaw waxaad doontid noqo warni kastoo reji butoe maanta aanu mid baa kaleya walaalow doon baan wada saarannahay dalkan waa laga wada dharagsan yahay dana dana gaara iyo qabyaalad iyo nin kasta wuxuu madaxiisa ku ayuu aaminsan waxaaba maanta waxaa ka soo sokeeya wadalkii waa burburayaa ani waxba igama gelin ninna khaarijin mayso ee murti waxa weeyaan walaalahayow ku dana ku qaba iyo ku dana aan ku qabinba intaba jabuuti waqtigeegu haddeed waa gebogabo sidaan arkayno ree jabuuto maxaan wada qabsannaa sideen isku badbaadinaa haddaan taasii socdana waxa weeyaan walaalkayow oon maanta xaggan inaan kelmado gaara ka yiraahdana waxa weeyaan kusoo war dalkani hadduu maanta burburay ree jabuuto ka burburay waxa ku nool reer gaala kama burburin mashaqada afar iyo afarta kaa sanadood waa loo dhannaa reer kastaba intiisaa ku jirtay waa ku celcelinaya hadalka wax reer u gaara maanta waddan ka burburiya ma jirto wax reer u gaadha ka dheefo maanta bandarada gaara laga dhisina ma jirto afar qowlaysata ayaa meeshan u dhannayd marka reer jabuutow ma ipokrisi iyo sacaftun baan ku jiraynaa mise murtidaan ka dhaqaaqaynaayo dalkeenna waa inaan wada badbaadina waa ka baxay aad iyo aad baa udmaadsan tahay waan soo gebagabinaynaa barnaamijkeenna wax aad ku darayso oo baaq ah oo aad qurba joogta reer jabuuti oo adiga waddanka kugul nool ama daafaha dunida miyay jiraan wallaahi anoo hadalka soo gebagabaynaya heestii maxay ahayd yaxasuus heestiicudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer cudurka kaa gala fardaha baa layidhi haddii laga gubo dameer dee dawadiisa lama helayo anu reer jabuuti waxaan oran lahaa oon kusoo gubaadin lahaa niyow caana daatay baa layidhi wixii daatay waa daatay wixii weel ku jira un baa la qabtaa marxaladda maanta waddanku ku jiro waxaa loo baahan yahay walaahayo waa midnimo haddii nin wallaba iskii un u yidhaahdo waan dhaawacanahay dhibteeday leedahay baske waddankan cid kastaba waa dhaawacay reer kastaba waa dhaawacay qabiil kastaba waa dilay saakiin reer jabuuti waxa aan maanta xaggan ku boorinaya waxa weeyaan qisada ah ayaan ka hadlayaa maanta soomaaliya inta badan way taqaataaye libaaxa saddexda dibi helayso faysal oo garan mayst sax hadday maanta dadi toddobaadka dhexdiisa ay xusayaan soo sidaa maaha cafe de paris arrintii dhacda cafe de paris wiiga soo socdaa la xusayaa waka waan waxaa layidhi libaax baa saddex dadka iga maqlaya maanta qoomiyadaha reer jabuuti baan la hadlaya libaax baa layidhi hee saddex dibi helay galay cafe de paris markay arrintaasi dhacday arxiba way aamusnayd kartaysiisna way aamusnayd shalay tole dabadeed markii arxiba wax lagu sameeyey kartaysayna way aamusnayd kartaysiisna way aamusnayd kartayturaana way aamusnayd buldhoqo shalay markay wax dhaceen sidaasi leeg waa la aamusay marka walaalahayow reer jabuuto reer jabuuti aan ku bare qaryadooda walaalka faysalow waa sheekada libaaxa saddexda dibi helay maalintii dibigu u horeysa la cunay libaax muxuu yahay labadii dibi ee kale warnio labadiina waad fiicantiina baliyarkaadiya uu kaga taqalus markuu kii labaad ku socdana muxuu yidhi waar adiga kuma socdaan ninkan baa idabta yar bare yiris uu kaga taqalus dibigii saddexaad maalintii loo yimday muxuu yidhi libaaxa muxuu ka yidhi libaaxu maanta ma dhiban uu yidhi hee
maalintii dibaaxa ugu horeeya la cunay baa dhatay labadii dibi oo horeeya markaa cuntay ha libaaxo armaat ma dibe maanta libaaxa ugu horeeya oo galaaday he ayaa dhintay buu yiri waxa marka reejig buutow inaan maneenada wayna iska daaya isku durdurka way iska daaya haddii ni kastaba yiraado un anaa la idilay aniga maanta ek inyo europeanka markaan hor joogno maxaanu niraana system baan na dhibay manu niraano mad baan doonayaa haddaan ree hebelahay waa la idilay may demokrasi radinaa cadaalad baan radinaa marka walaalahayow ani waxaan maanta xagga ku boorinayaa war ku buldhaqo xusa war ku kaafeeda baari xusa iyo ku arxeeda xusow intaba waa nin walaalkii dilay baan arkaa asuke sistemkani piramidkani xididaystay haddii aan inagu ka mid ahayn dee heer kale islama gaadhayn haddii la isku damqanayo kaafeeda baari maanta dhacday qoomiyada waddanka oo dhan ka aamusan isagu waa aamusna isu waa aamusna afarta way aamusnay kadaaluka maalintii afarta la dhibayay sidaas laga inta kale way aamusnay walaalahayow hadduu mid kastaba xagga yiraahdo waa la idilay dee ayaa ku dulo madka doonaysa hadda inaadeen runta ilaahay baa jecele system baa ku dulay waa sax marka walaalahayow waa in le bon sens uu shaqeeyaa waa in caqligu shaqeeyaa maanta haddiina na dilay nin walaba ninkiisa dilay ee walaalahayow han ka tallaabsano arrimahan danaha ee ana kelimatul ana aniga la idilay ana haddaan kelimadda ana ka tallaabsano kelimaddaas waa kelimatu shaytaan horumar waa la gaadhi karaa dalkuna waa inoo badbaadi marka reer jibuuti waxaan ku boorinayaa war ku mucaarid ku maxaafido meesha waa gebagebi maxaa odaygii muxuu oran jiray baadiye arafka caanu way daateen intu waa dhan walaalkayo hala qabto soomayn wadde walaalahayo caanu intaada way daateen inta hadhay maatida maanta belbelo ku nool kartood ku nool arxibo ku nool kartisay ku nool arkaas xalkiisu ku badbaaday hala raadiyo waa ka baxay waayahay qadarkan ayaanu ku soo afmeeri doonaa insha allah laba sekan inta ayaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeena kelmad baan ku oran ugu dambayn walaalaha reer jibuuti ee maanta na dhegaysanaya nin walow reer jibuutow heesta midhaheega iyo macnaheega raadi waa ka baxay aad baad umaadsan tahay barnaamijka jibuuti maanta inta ayaan kusoo afmeerayna waxaan inoogu marti ahaa cabdiraxmaan ibraahim colhaye oo nin dhallinyara oo kasoo jeeda dalka jibuuti degana dalka ama meesha loo yaqaana belgium colhaye guuleysaan ku leenaa adiga iyo dhammaan ragga iyo hablahaba kasoo dhiibanaya aragtidooda onlineka barnaamijka mid la midan intaan ku kulmi doonno waxaan ku leenahay guuleyso adaa mudan oo maadsanta